السلام عليكم أصحابي، maalin wanaagsan oo waxaan kusoo dhawaad madbaxa Muna. Waxaan maanta sameynaynaa winter drink for cold and cough. Waa sharaab yar oo dhaxanta loogu talagalay qabow markuu soo dhaco oo hargabka ama duriga u wanaagsan iyo qufaca. Saaxiibkii quruxu baa yiri malak baash yareed baan ku ciyaaray video yar iga duub markaan soo yara dhexgeliyay salaanta ka qaada sagana insha Allah. And anyway, waxa laga sameynayo way aad bay u fududahay. Inteena badan guriga waan ku haysanaa ma filaya insha Allah. waa in yar oo ah liin dhanaan, in yar oo liin macaan, zinjibiil, turmeric, malab. Zinjibiisha waxaa wanaagsan taa freshka ah. Haddaad freshka weydina dabcan waxaa isticmaali kartaa taa powderka ah, budada ah. Sida loo sameynaya qaabka loo sameynaya ayaa aad u wanaagsan aad ka heli doontiin waayo freezerka la gelinaya markaad u baahantid ilaahay nooma baahiye ayaad marba soo saaranaysaa iyo biyo kulul ku shubanaysaa ayaad cabaysaa. Sunshine baa wuxuu igu yiri anigana videoga soo yara dhexgeli waa kii yaraay maalintii dhawtay inii sameynayay muffinska marka waa kaas waa taqaaniin sagan filaya imika. Anyway, وإذا مرضت فهو يشفين. إله بعافيماتك إلهنا عافية دمانتين بنتي مسلمين حنوسنسا. بارك الله فيكم for watching بالصحة والعافية and إن شاء الله see you next time.